qaabka fadhiga qaabka nidaamka fadhiga wuxuu ku habboon yahay oo ay tahay oo sida golayaasha adduunku fadhiistaan ama kuwa Afrika ama mid kasta oo jira caalamka sida uu fadhiisto dee waxaa fadhiista guddoomiyaha xagga sare fadhiista spiikarka xagga sare fadhiista labada guddoomiye ku xigeen markaa waxay fadhiisanayaan spiikarka miiska spiikarka hoostiisa waa in miis loo dhigaa oo ay fadhiistaan qaabkii hore ee uu qoraa qodobkani ayuu ku saxan yahay qaabka fadhiga nidaamka fadhiga golo waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa sidaa hore ha loo qaato ma aha dhib guddoomiye ku-xigeenadu inay dhinac fadhiisan ceeb ma aha maxay u dhinac fadhiisan waa in ceeb ma aha waa ku-xigeenno siday ku-xigeenu yihiin laakiin wayna xagga hoose fadhiistaan markay u baahdaan tashiga way wada tashan karaan way yeelan karaan tashi balse nidaamka fadhiga golaha baarlamaanada adduunka meel kastay tahayba ma jiro meel saddex saas dhinac fadhiistaan ma jirto saddexna dee looba doortee waxaa la doortaa spiikar baa la doortaa taana waxaa soo jeedinayaa inagu xalbaynu dee qaabkii xalalka aynu ku soconaynay nidaamyada inaynu qaadanay ceeb ma aha way wacan tahay balse waa inuu xagga hoose ay fadhiistaan labada guddoomiye ku xigeen waa in sidii ay ahayd loo aynu u qaadanaa waa inaynu noqonaa gole nidaamkiisa fadhigu waafaqsan yahay nidaamyada caalamka ka jira taana aanu saasaan soo jeedinayaa wixii kale waa iska ka yar daasay waan soo koobayaa raallibagayar ahaanaysaan waxaan taageersanahay mudane cabdilaahi hodalkii soo jeediyey ee baarista xildhibaanada waxaan taageersanahay alfabeetka sida loo kala horeysiinayo ee uu cabdinaasi ugu soo jeediyey waxaa af soomaali baynu ku shaqaynaa waa in af soomaali laga dhiga maadaama aynu af soomaali ku shaqaynayno waxaan taageersanahay sidii suuqu soo jeediyey dad islaam aynu nahay shareecada islaamka aynu ku dhaqmaynaaba inuu ugu qoran suurkeenna marka shareecada islaamkuna ma ogola in la isu taago cid taana saasaan ku taageersanahay sheekha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group